ilm wuxuu ku bilaabanayaa ciidama gaar ah oo aad u tira badan oo ku wajahan dhismo uu ku jiray robet lagu magacaabo muusa ayagana waxay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan isla markii ay soo galeena dhismihii uu ku jiray ciidamada waxay arkayaan robetka muuse waxyar kadib baqar xirraba durbadiina waxay bilaabayaan in goobta isaga soo cararaan intaas kadibna filimka iskujaraya iyadoo la waraysanayo wiil lagu magacaaba yaxya mar kalena filimka ad dib u laabanaya iyadoo nala barayo qisada dhabta ah ee yaxya yaxya wuxuu ahaa arday injineering barta kaasoona aad u caqli badan yaxya inta uu xiisadda qaadanayan

simalnugu dhacay halkana waxaan ogaananaa yaya inuu qabi cudurada maskaxda ku dhaca taanina waxay ka dhigtay in dadka xiriirkoodu aad uga xumaado nasiibwanaagna saaxiibadiisa rika ayaa ka badbaadinaysa intaas kadibna yaya waxaan ogaananaa inuu jecel yahayba gabadhan oo mariam lagu magacaabo si kastaba ha ahaatee isaga ma awado inuuu sheegto jeceylkiisa isagana mar walba wuu ka fikraa iyada iyadoona aysan idnan ka dareemin dareenkiisa intaaskadib habeenkiina waxaan arkana yaya oola jooga aabihiisa oo saacadaha sameeya wubilaaba inusheegaaabhiisawili sidoo kalena wuxuu u raacinayaa gabadhii uu jeclaa maryam inay daawanaysaba bahdilkiisa aabihiisa isla markauu maqlayna wuxuu bilaabaya in wiilkiisa uu kalsooni ku beero intaas kadibna wuxuu keenaya guri aad u yar u ayaga lahaayeen gurigana wuxuu u sheegayaa gurigii yaxya uu kusoo karay inuu yahay banaanka nin lagu magacaaba naasir aya u ammaanaya yaxya iyo aabihiisa isagana wuxuu bilaabaya in yaxya uu weydiyo halka xaaskiisa ay joogto halkanna waxaan ogaanaynaa in naasir xaaskiisa yaxya aabihiisa u shaqaynaysayba naasir xaaskiisana way kasoo arartay kadib markii uu sixnula dhaqmay nu qarya halka a joogto isagoona u sheegayaa in keliya a ku laabatayba qoyskeeda sidoo kalena wuxuu bilaabay in xaaskiisa ficlada ay sameysay uu ku taageero maadaamuu nin xun ahaa naasir tanina naasir way ka araysiinaysaa wuxna bilaabay in gu hanjabo inuu dib usoo laaban doono intaas kadibna yaya aabahiisa gurigooda ay kusoo laabanayaan aabihiisa wuu bilaabay inuu usheego in yaya uu sacadan lahaalaaaba wiil kale oo la dhasha si kastaba ha ahaate uudhintaylabadiisawaalidna waxay la rabe in bixiyaa musa yaya islamarkuu intaa maqlayna wuxuu soo saara robotirgaamy magaaba isla magacii walaalkiisa loo bixin rabay muusa sidoo kalena waxaan arkayna in yaxya uu samey qalab madaxa lagu xirto kaasoona uu ku maamulaya robotka isagoo dareemihiisa maskaxda adeegsanaya yaxya aabihiisa wuu la yaabaya wuxuuna u sheegayaa in robotkan uu geebo suuqyada caruurtaa si markaan uu lacag uga sameeyo isla xilligaasna marmi ah gurigooda soo galaysa yaxya islamarkiiba waxa bilabay inuu guriga galo isagooaan xitaa salaamin ayada aabihiisana markau weydiiya haddii ay kahesha wiilkiisa ayada waxay u sheegaysa inaysan ka helin waxayna bilaabaysa inay uga shakayso qaabkii ay isku barteen labadooda kuslaomiiska suaalaha waxaan ogaanaynaa in yaxya uusan isku ficnayn baladhaqanka dadka kale intaas kadibnayaya aabihiisa wux bilaabay in arimaha maryam uu kala hadlo isaga yay wuuuushega in ayada wiil kale uu jecel yahayakson isaga ka qurx badan si kastaba ha ahaate aabiis wuuuu sheega inuu cabsida iska daayo sidoo kalena uu la hadlo ayada durbadiina waxaan arkayna in naasir uu guriga imaaday si marka uu cashar ugu dhigo yaya aabihiisa isla marka gudaha soo galena way garaacayaan ayagoona guriga ka qaadanaya wax walbau qaali ah dhanka kalena yay wuiqajiiao aabihiisbadbaadiyotugadawint kadibiba nguriga dabqabadsiyaan ayagoona isaga tagaya yaya ma uusan awoodin in tuugada uu talaabo ka qaado wuuuna daabanaaabihisdhimaaisagoo wabauqabankarinkadi dhimaada aabihiisan yaya dibreayaakudhacaya wuxuu bilaabay in guriga uu iibiyo isagoona degaya guriga yaraa ee kusoo kora isaga yaya wuxuu aad uga xumaana kaamurgoonaa sidi uku awoodia in badbaadiyoaabihiisa xaaladan waxa ugasii daraysa in naasir i koodiiskabadbaadndiacaaat si kastaba ha ahaatee kuma dhaqaaqayo tallabadan guracan si lama filaan ah markauu sabertay aabihiisa aabihiis wuxuu u sheegaya inuu isaga u aargudo yaxya markuu u sheegeen inuu aad u cabsanayo si kastaba ha ahaatee aabiiis wuxuu u sheegay in maskaxdiisau isticmaalo sidoo kalena uu samay robot aad u awood badan yaxya wux bilabay inuu ka shaqay dhisada robotkiisa haween iyo maalin ugu dambayntiina yaxya uu ku guulaysanay inuu dhiso robotkii muusa lagu magacaabay intaas kadibna wuxuu go'aansana in robotkiisa uu ficil u bedelo maalintii xeegtana naasar iyuu bilaabay inuu ka hor imaado lya intaa kadib mid kmi qokau galaya isagoona robotkiisa ati kadhigaya si lama filan ahna mid kamid ciidamada ayuu dilaya isagoona sidoo kaledila midkii labaadintaas kadib robotka dhinaca naasir ayu aadaya isagoona alwaax ku turaya robotka naasir y intaa kadib gaarigiisa ku xiraya isagoona u ogolaanayn inuu gaariga kasoo baxo wuxuuna intaa kadib bilaabay in gaariga uu gubo halkaas anu ku dhimanaya naasir dhanka kalena nin kale oo naasir la socdayd waxyaabihi robotkan sameynayay robotka isla marku arkayna isaga ma dhibaateynanibibauus diideogan wuxuu noqonaa mid dadka dhexdiisa aad uga baaha wararka tiviyada sidoo kale lagu soo qaadanaya robotkan kusula waraysiga ya wuxuu u sheegayaa haddii dad dambiiliyaal nocaasoo kale aysan duniyada saarnaan lahayn inuusan samayn lahan ninba robotkiisa waxay intaa xigeen dhammaan dadka cabsi ee ku beermaysa yagu ka baqaya robotka muusa lagu magacaabo intaaskadibna wasaarada arrimaha gudaha kiiskan booliiska ee u xilsaaraysaa iyadoona madax looga dhigayo nin faris lagu magacaabay kaasona ku taasusay samaynta robotyada si markaan wax uga ogaadoba qaabka robotkan loo dhisay intaaskadibnas baritaan dheero ku baarayaa robotkan faris ayaan noqonay ninka hogaaminaya kiiskan sidoo kalena wuxuu ahaa isla ninkii yaya wareysanaya bilowga filimka intaas kadibna waxaan ogaananaa dadkii loo xilsaaray baaritaan kiiskan inuu kamid aaba maryan aabaheeda isagana wuxuu bilaabay in gabadhiis uu hotelkeeda kusoo boqdo isagoona weydiinaya xaaladeeda dhanka kale yaya saaxiibadiisa jaamacada markii ogaatay brojektiga uu sameeyey iyada waxay ka dalbanaysaa inuu tuso intaas kadib waxaan ogaanaynaa ninka ka mas-uulka ahaa kiiskan faris in wiilkiisa hexjirka uu baahan yahay baqaliin maadaamau xanuunsanaa si kastabaha ahaatee isaga abaritaanakiiskandhanka kale riika waxay geenaysaa garaash ayadaelahayd yaya robotkiisa si markaana halkaa ugu badbaado yaxya wuxuu bilaabay in rika u sheego in qofna aysan ogaysininba brojektigiisa rika waxay usuujiedanaysa in maryam ae la wadaagaan si marka ayadan u caawiso sidoo kalena rika waxay u sheegaysaa haddii dhammaantood iskaashadaanba in dunida oo dhan ay badeli karaanba intaas kadib yaxya wuxuu u sheegayaa saaxiib uu ku leeyahay shabakada madow inuu soo dalabadayba in howlgal loo qabto howlgalkaasana lagu cerabtirayo kooxo tuuga aheyd kuwaason ka ganacsadajirkailmahay sidoo kalena gangiistiradan hubka ay ka ganacsan jireen tani awgeedna labadooda ie robotka muusa waxay soo aadeen halkii ay joogeen xoogaa kadibna waxay imaanayaan halkii gangiistiradan ay ku haysteenba ilmaha aynu ku iibinayeen si lama filaan ahna muusa gaari iy kusoo jibinaya derbiga tuugadana markii xabad ku fureen waxaan ogaanaynaa in robotkan aysan xabada karinba uu bulot proof yahay si food aynu inta kadib bilaaba inu uga adkaado qaar ka mid ah tuugadii halkaa joogtay si kastaba ha ahaatee marka mid ka mid ah ayaga uu xabad ku furayba kontaynar gaas ku jira ogadaashiisa yaalay taniwaakaigaysaina qakadaco robotkan islamarkiidhulka kudhacaya tanina yaya way ka arysinysa intaaskadi tuugadan waxay bilaabn in baasuga kudhuftaanba robotkan awooda badan si kastaba ha ahaatee isaga wuu ka badbaadayaa daanka kalena mid kale oo ayaga kamid ayaa bilaabay in yaya uu raadiyo isagoona kor soo fulaya si kastaba ha ahaatee muuse ayaa dilaya isagoona aruurta soo fasaxaya ugu dambayntiina ka adkaanaya ninkii ugudambey ee tuugadan kasoo haray ugu dabayntiina yayarka goobtaa ka tagayaan muuse hadayntiisana aady usii badanaysa wararka waxay sheegayaan in robotka muuse uu dilayba in kabadanaaaan tanina aad ay ula yaabeen hay-adaha amniga ka shaqeeya booliiska isla markii imaadeena goobta uu dagaalka ka dhacay farris wuxuu arkayaa beryar oo dhulka taale isagoona ogaanayaa in robotkan rumuud loo isticmaalayo tanina waxay la macnayd in qof uu maamulayo dhacdooyin badan oo saxiigxigeynn waxaan ogaanaynaa in labadooda iyo dad badan soo badbaadiyeen tuuga badan ay halkaa ku dileen caanimada muusan waxay noqonaysaa mid marba markasii dambaysa sii kordhaysa kusalaabo miiska su-aalaha farris aad ay oga xanaaqaya ficlada yaxya uu sameeyey maadaama yaxya uu aaminsanaaba in dunidu uu badelayaba hadda riika maryam ee yaxya u keenaysaa iyadana kadib markii ogaatay in isaguu ahaaba qofka muusa dhisay jurbadiiba iyada way ka caroonaysa waxayna u sheegaysaa in waxa uu sameynaya i qalad tahay ugu dambayntiina waxay u sheegaysaa in gees uu noqon karo isagoo aan robot adeegsanin goobta in isaga tagaysa hadalkeedana yaxya aad i u sameynaya si kastaba ha ahaatee riika iyo bilaabiis inay qalbiga u qaboojiso waxayna u sheegaysaa in robotka ay muhiimta inay halkan ka qaadaanba maadaama ay suurtagal tahayba i maryam ee xogtaas faafiso sida dhacdayna maalmo kadib booliiska ee silama fulan imaanaya gurigiisanaiaaga ayaga waxba ma helayaan yaxya ana hore u wadanayaan si ay su-aalo u weydiiyaan si kastaba ha ahaatee maadaama aysan wax cadeyma a ku henin way soo fasaxayaan dhanka kalena waxaan ogaanaynaa hogaamiyaha kiiskan faris in wiilkiisa xaaladiisaay kasii daraysaba dhakhtarkana wuxuu u soo jeedinaya in wiilkiisa ay qaliin ku sameeyaan sikastaba ha ahaatee farris isaga ayaa diidaya maadaama uga baqayaba in xaalada wiilkiisa ay kasii darto intaas kadib waxaan ogaanaynaa marka laga taga in booliiska a raadinayaan in nin kale oo taajir ah lagu magacaabo samiral cashkar inuu raadinayabarobetka muusa lagu magacaabo isagana wuxuu aha midkiugu horey intsanboliiskabaaritaan ku sameynenintaas kadibna faris wuxuu biaabay i maalqabeenkan uu heshiis la galo maadaamau ogaaba in samiral ashkar uu doonayo brojektiga muuse lagu sameeyey sani awgana faris wuxuu u balanqaadaya brojektiga muuse u dhammaystira inuu kusoo wareejin doono samiral ashar markuu wediya sababtuuu caabinaya isaga faris wuxuu u sheegayaa isagana taa badelkiisa inuu doonayaba in wiilkiisa aafimaadkiisa uu ka caabiyo dhanka kale waxaan arkaynaa tareen ay shacab badan saaran yihiinba in koox burcada ay doonaysaba inay afduubtaan gudahana waxaan arkaynaa in mid kamid ah uu duubayaba afdoobkaloo geysa يو ترين كان تاننا او قدام بنتي وحكر جيسا ان فيديو كان او قدام بنتي ويحي دان كيسا غارو يحي يا مركو ارين دان كوار هلينا اساقه ريك اي روبتك وحي اسو نقاقين دان كوضا موسى مركو كو مشغول سان انو بدبادية داتك ترين كسارنا مريم وحاسي شرقولة او يا فارس عدمد اسا قدها ترين كان امتك مدى عدمد فارس اي بلا يا اساقه وقلب اديك ان روبتك ان او دميو انتا كدب نحسكو جاريا ان روبتك قاعد اسا متك مدى او كغو يو سيكست بها اها تاويل يا كهور تاقيا تانينا وحكري قسا حرير كالروبت اي يحي يحيا إنه دبو صلابتا robetkana dib uuu u helaya awooddiisa ugu dambayntiinawuxuu bilaabay in isaga uu buundo iska dhigo labada treen ee kala go'ay si markaana dadkii saarnaa ay uga soo kala gudbaan muuse waxaa u suurgalaysa inuu badbaadiya dhammaan dadkii saarnaa si kastaba ha ahaatay isaga jirkiisa xoogaa wuu burburayaa marka yaxya uu imaaday gurigana wuxuu arkayaa fideo guriga loogu dhaafa u ahaydba saaxiibadiisa maryam oo la afduubtay isagana durbadii wuxuu bilaabay inuu u welwelo si kastaba ha ahaatay riika waxay u sheegaysa in tani tahabasarik isaga loo dhigayo tani awgeena markay u tageen aabaheeda isaga wuxuu wacayaa farissikasta a ahaate waxa loo sheegayaa in yaxi uu haystaba muddo labaatan io afar sax si muuse u soo wareejiyo haddii kalena maryam la dili doono ayagana maadaama ogaayan in maryam dhankeeda uu ka jelecsan yahay isaga sani awgeed ay ayada u adeegsadeen isagana ugu dambayntii wuxuu goaasan inuu keligiisa aado halka isagoo aan muuse wadanin si kastaba ha ahaatee ugu horayntii wuxuu bilaabaya in tifiyada uu ka soo muqdo isaguona bilowgii caddeynaya in muusa isaga sameeyey booliiska inuu ku amray in muuse ay raadsadaan hadalkiisana waxay kadhigaysaa in faris ciidamadiis a dorbadiiba soo weeraraan islamarkiia way bilaabayaan in musa raadiyaan robotka waxaan ogaannaa in miin uku xirnaa n waxa kadhgs in halkakuqarxo warkana marka ri u gaaray wuxuu bilaabayaa in yaya u weydiyb inuu sabiro brojetiga dhamaystiran ee mus si kastaba ha ahaatayaa maraowuuukuojeynayaa in marka hore mariam ay sii daayaan isaguna inta kadib u balanqaaday in rojetgdhamaystiranusiin doonoxogteeda saiibadiisa maram waa lasiidnaya iyada rkana gaari a qaadanayaan intaas kadibna isagoowaday sabirka wbiaba staagoatabaat kuqabanayislamarkiina banaanka waxaa imaanaya nin ay saaxiibo ka ahaayeenba shabakada madow ninkan ayaana bilaabay in sun uu ku buufiyo dhammaan hareeraha dhismihii uu ku jiray sanna waxay kadhigaysa in faris ciidamadiisa halka ku sooxaan dhammaantooda sidoo kalena yaxya saaxiibkiisa wuxuu bilaabaya inbamu ku xoro dhammaan xareeraha dhismaha yaxya dhankiisa meel ay ku dhumanaya wuxuuna bilaabaya in riika isagoona u sheegayaa in labadooda islamarkiiba goobtiisa ka baxsadaanba riika wuxay inta kadib bilabays warqadu isaga u dhiibay inuuu dhiibtoba maryam warqadana yaxya wuxuu ku cadeynaya dareenkiisa uu isaga u qabay ayada ugudambayntii gudaaan dhismaha qaraxa ee isqabsanaya dhammaantoodana waxay u malaynaya in yaxyi uu halka ku dhintay si kastaba ha ahaatay yaxyi saaxiibkiisa wuxuu arkay in isaga uu nool yahay isaga ayaan halkaa ka soo kaxaynaya isagoo nabad ah halkaas inuu filimkana ugu dambayntii ku dhammaanaya filimkana waxaan ogaanaynaa in mustaqbalka dhow uushadaalinayo lana gaari doono xili ruubadyada io fuliyaan howlgallo kala duwan haddaba sidee a aragtaan muuqaalkan fikradaad i ugua wadaaa qaybta komentiga sidoo kalena ha ilaawan aan lagsaarta muuqaalka sidoo kale nagu soo biirto mahadsanid